ciidamada tirsan kuwa militaryga dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka baxay xirada Biladogle ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa weerar ku qaaday goob ay fariisama ku lahayeen ururka Al-Shabaab oo dhacda galbeedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose qiyaastii 32 kilometir u jirta degmadaas halkaas waxaa lacag ku qaaday jiray sida aanu dadka deegaanka ka soo xiganay ragga tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab taasi oo keentay in weerarkaasi ay qaadaan ciidamada militaryga Soomaaliya balse dagaalka inta uu socday waxaa jiray madaafiic is weedaarsadeen ciidamada dawladda iyo xubnaha Al-Shabaab dhimashada dadka rayidka ayaa ah in ka badan 5 ruux 3 ruux oo kamid ah dadka dhintay ee rayidka waxaa ku gubtay gaari nooc caasiga ah kadib markii uu haleelay mid kamid ah qoryaha waaweyn oo ay rideen baa la yiri dhinacyada dagaalamaya mid kamid ah halka sidoo kale dad kale oo rayidna uu gurigooda ugu tagay hoobiye la tuuray sida ay xaqiijeen dadka deegaanka sidoo kale waxaa jira qasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada militaryga dawladda federaalka iyo xubnaha Al-Shabaabka ee dagaalamay deegaanka Dooweyna waxaa si toos ah gacan ku heyntiisa la wareegay ciidanka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya halka goobta laga saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa qof kamid dadka deegaanka oo Shabeelle ee la hadashay ayaa sharaxaya dagaalka xoogan ee maanta ka dhacay deegaankaasi iyo heerka qasaaraha uu gaarsiisay yahay deegaanka Dooweyn ayaa la dhaha degmada Afgooye ayaa hoos tagtaa Afgooye waxay jirtaa ilaa 23 kilometer orax dhac ayay ku beegantahay orax dhac dhanka galbeed dhanka galbeed ayay ku beegantahay dagaal ka dhacay afar maalmo askari oo aqay jiray oo alkaabo laga dilay laakiin ayadoo dawladda wax macna ah qasaaraha ma soo gaarin ilaa haddana waa meesha ay ka sugan ayadoo dawladda ka sugan oo waliba taasiyiin dalabdeed dagaalka qasaaraha waxa ka dhacay guri oo shacab leeyahay dhawn macna ah sheekho nimanka lagu riday ayaa ku dhacay hal gabar iyo macna ah beed ayaa ku dhintay dhawn ci ayaa guriga bastay laba garay sar xilligaas dagaalaas socday waa id banaan dhigi kartid ma lahayd xilligaas dheeraa ay joogi adigaa dhulka ii yaalay saas ay tahay deegaanka yaa hore ugu sugnaa deegaanka waa deegaan macnaha ilaami mara waaye ayagaa macnaha ii sheeg dhowr mar jagboonda dhiganaa ayagaa joogi jiray waa ragga Al-Shabaab waa laga saaray haddii iidana dawladda ay ogaantooda ku jiraa iyaga dawladda ilaa iyo macnaha ii sheeg guulow iyo doonweyn ayay ku daatinayeen ilaa iyo haddana iidana la soo daabulooya waxaan ku weydiinayaa labada dhinac wax meydadkoodaad aragtay damis anaa macnaha ii sheeg beerta ku arkaba halna laamiga laga sheegay meydadkaas iyo waa kuma yaa laga dilay dadka meesto waa Al-Shabaab laga dilay maya dhinaca dawladda ma arag wax oo tuutaysan oo macnaha oo dhaawac ama dhimasho dawladda ma arkin laakiin saddex nin anaa xaqiijiyay anaana beeraha ka imid dhaawac laga dilay dagaalku waa diyaara waa socdeen waa wax la duway laakiin waa abdibilooyin ay ahayeen gaariga taban la dhidi RDG la dhidi waa oo diyaara dabeel ma ridin roobka wuxuu ku yimid dhanka galbeed oo ku yimid tuuladu maana guri maana u dhow ayuu maana ii sheeg qabsaday waana baabuur ayaga ay leeyihiin hoomey loogu shaqeeyaa lagu tuuray ilaa iyo saddexda ay gaarayaan ayagan oo dad shacab ahaa deegaanka hadda ninba gurigiisa u haran waxa maana ceelka ma shaqeynayo biyaha maana ii sheeg mala daaminayo dukaamada laamiga ku yaalay maqaayada laamiga ool waa xeran yihiin hadda ciidamada dawladda joogo waxaa laga cabsanaa inay soo rugaalaliyaan Al-Shabaab inay soo qaadi karaan lagu baqooya dadkaana waa joogaan meesha maana difaaca maana ii sheeg ay ku jiraan laamigana waa dhoogan yihiin gaariyaalkoodana waa loo jeedaa maya abdibilooyin oo ii sheeg dawladda shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah